أحمد معلم فقي وزير الرماد الدبادة وحنا شقديس أهين وفرحة كل جراي وزارة الرماد الدبادة حكت كذا عد كستبا يوسف إسكال الله دينه وحلا يرادا ساعة جيسها وين لوضع جيدو كيريها اللي رأسه إنه مهرسة يوسف سيدا سنقانين ديبها أول جيست هذا الذي مركو جوبين جوج وكهله جبلان إدارة شركة سعودية وركيس أحمد معلم فقي ديبها أول جيستو ما الأقانس اللي وجب بهين ما بجرت بدولة الفدرال كا طلكان وفدراليسم Jubaland waxay ka mid tahay isteediyada dhisan ay ka mid tahay dastuur ay leedahay dastuurka dawladda federaalka ayaa u ogolaanaya inay doorashadooda mandatekooda markuu dhamaado u qabsado dastuurkooda u ogolaanaya hal qodob 15 cutub oo dastuurka ku meel gaarka ah hal cutub oo dhigaya annaga aqoonsanayna ma jirto marka cid ay aqoonsi ugu baahan tahay ma jirtee riyo maalmeedka inta la iska daayay meeshaan doorasho ka dhacaysa 25 insha Allah ta'ala haduu Ilaahay yiraahdo wasiirka amniga waxaan u maleynayaa nin soo jeeda ma hawani hurdaayo ah wuxuu ka hadlay calooshiisa wuxuu asaga rabo inay Jubaland ama guud ahaan xaruntan ku meel gaarka Kismaayo inay xabad ka dhacdo asaga raba anaga meel la weerarayna ma ogin waxa uu sheegayna waa beentiis waxaan leenahay miirka ku soo noqdo Kismaayo xabad kamana dhici doonto xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaanu la yeelanaa waraysi kooban xildhibaan soo dhawow maanta shaqaqa yar ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo wasiirka amniga waxa uu ku eedeeyay federaalka hay'adaha amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in la weeraray murashaxiintii meelihii ay degnaayeen bal amniga iyo xaaladda ka warna adaa ku sugan meesha bismillaah waa mahadsantahay walaal TV-ga Shabeelle iyo Soofaysana waa mahadsantiin Kismaayo horta waa isla wada joognaa wax shaqaaqa inaysan ka dhicin adaga marqaati ka hadii ay wax dhaceen dabcan waxay leeyihiin ciidamada booliiska iyo nabad sugidda afayeen u gaar ah ayaga laga wareysanaya laakiin anagu magaalada inay xasilan tahay cid la weeraray ay si jirin howlaha sidii looga tala galay ay u socdaan ayaan ognahay wasiirka amniga warkiisa waa dhageystay wasiirka amniga waxaan u maleynayaa nin soo jeeda ma hawani hurdaayo ah wuxuu ka hadlay calooshiisa wuxuu asaga rabo inay Jubaland ama guud ahaan xaruntan ku meel gaarka Kismaayo inay xabad ka dhacdo asaga raba marka hada beentaas uu akhrinaya oo uu leeyahay ma garanaysa ay cid la weeraray iyo xagee ka dhacday anaga meel la weerarayna ma ogin waxa uu sheegayna waa beentiis waxaan leenahay miirka ku soo noqdo Kismaayo xabad kamana dhici doonto marka waxaan rajaynayaa in xaqiiqada dhabta oo dadka shacabka Soomaaliyeed in laga marin hawaabiyo anaga ma aqbalayn anaga xildhibaanada golaha shacabka anaga goobjoog waa halkan wax dhib oo ka dhacay ma jiraan hotelka aan deganayna deganahay ilaa hadda howlaheena sidii looga talagalay ay u socdaan wala socotaa maanta warshixinta inay qaadanayaan shahaadooyinkoodii wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi oo isaguna hadlay waxa uu sheegay in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu dhigmiirad ay yihiin dadkana dhalinyaradana ay dabcan marka arrimaha noocaas oo ka hadlay doorashada maxay tahay wax dawladda federaalku ay idinkoo dabcan sad sheegaysan sharciiga dastuurkiina ku taagan ay idinka laadlaado waa mahadsan tahay saaxiibkay Axmed Macallin Fiqi horta shaqadan oo shaqadiisa ma aha wasiir arrimaha dibadda waaye waxa la rabaa shaqadiisa inuu ku ekaado waxaan rabnaa Jubaland hadda ubug ma ah Jubaland waa taarimka saddexaad oo doorashada ka dhacay taarimka hore dib ha u dhageystay hadalladii markuu goobeen joogay oo ka hadlay Jubaland doorashada ka socotay warkiisa Axmed Macallin Fiqi dib ha u dhageysto oo Jubaland uu ku gurab taagnaa xilligaas baarlamaankii 10aad ayaan ku wada jirnay aniga asaga cid ka Soomaaliyeedkeeda u dhamaadana inay doorashada qabsato waa laga marmaan marka waxaan rabaa Axmed Macallin Fiqi wasiir arrimaha dibadda waxaan shaqadiisa ahayn oo faraha kula jiray wasaaradda arrimaha dibadda ka adkaada cid kastaba Yusuf iska laalaadinin waxa la yiraahdaa saacad geesaha weyn looda geedo ka eriyaha la yiraahdo asagana ma harsado Yusuf sidaas noqonin dadku Yusuf geedaha ka bixinin asagana ma harsanaya marka waxaan rabaa afkiisa Yusuf ul weyn oo keenay wasiir arrimaha dibadda waaye waxaan rabnaa Soomaali inuu si nadiif ah oo qabiyalad ahayn inuu ugu adeego ayaan u baahanahay ugu dambeyntii doorashadan hadda Jubaland ka socota dawladda federaalku waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn marka doorasho iyo maamul aan dawladda aqoonsanayn seebay wax u sii soconayaan waa ma santahay horta meel aqoonsi looga baahan yahay ma jirto dawladda federaalka dalkan waa federalism Jubaland waxay ka mid tahay isteediyada dhisan ay ka mid tahay dastuur ay leedahay dastuurka dawladda federaalka ayaa u ogolaanaya inay doorashadooda mandatekooda markuu dhamaado u qabsado dastuurkooda u ogolaanaya hal qodob 15 cutub oo dastuurka ku meel gaarka ah hal cutub oo dhigaya annaga aqoonsanayna ma jirto marka cid ay aqoonsi ugu baahan tahay ma jirtee riyo maalmeedka inta la iska daayay meeshaan doorasho ka dhacaysa 25 insha Allah ta'ala haduu Ilaahay yiraahdo murashaxiinta saaxiibadeen ah ee meelaha ka hadlaya meelaha kale loo gacan taagayna waxaan leenahay warshadooyinka maanta la qaadanaya shaadooyinkiina qaata way idin furanta hoolkaas xillibaanadiina waa idin heegana xillibaanadiina shukaansada cid idin ka xigta ma jirto tarbiyada iyo meelaha la taagtaagan yahay doorashay qabsadeen maanta ma warka ma hay aniga inay doorasho qabsadeen laakiin hadda nin gurigiisa intuu istaago boor gadaal ku dhigsada waa dhihi karaa ana madaxweynaha laakiin waxa soo dee wax Jubaland agteeda ka shaqayn doona ma noqonayaan wax iska fawdo ay noqonaysaa dadka Jubalandna in fawdo ay halkan ka dhacdo marna ma qabalayaan anagana taas aan ku garab taagna insha Allah taala thank you aad oo mahadsan